deegaanka xawaadleh oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe ayaa saaka waxa uu ka dhacay dagaal u dhexeeya عيد مدى حوغة دالك سوماليا دي شباب ووير كسو قادية تليها عيدا كحوغة سوماليا يوسف راقي او كهاد لا ما ماهاد دقال كدا عيد ديگان كحواد لي قبل كشبه لها ان كوية لباتان كتير سن عال شباب لغود دي دقال كاسي سدو تليها دوا ايا وحا وشيغا عيد مدى حوغة سوماليا دي جبيانا ملايشيات كسو عيد لي r o uu ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed sida uu xaqiijiyaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa afar iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay waxa ay saddex degmo oo istaraatiiji ah kala wareegeena al-shabaab iyadoona sidoo kale taliye odawaa yuusuf raage uu arintani ku sheegay in al-shabaab ay markani soo dhammaatay ugu dambeynna ay weeraro yaryar ay soo qaadayaan kuwaasna lasoo afjari doono waxa uu sidoo kale tataliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed cadeeyey in ay sii socon doonaan kacdoonka ka dhanka ah ee gobolada ka socda iyadoona al-shabaaba gebi ahaanba laga xoreyn doono قبل هذا ذلك الصومالية. مرينا على نور مارزا. سي بي إيه تي في. مغدشو.